tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumilgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina socon doono muddo 2 maalin ah laguna baran doono dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxa ka qayb galaya dhalinyaro aad u fara badan oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay waxaana si wada jir ah u soo qaban qaabiyay tababarka hay'adaha AYSA iyo CRHD furitaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin ka socday heedihii soo qaban qaabiyay kulanka iyo dhalinyaro aad u fara badan ugu horeen waxaa goobta ka hadashay Dr. Salul Salaad Ibrahim oo iyadu ka socotay mid ka mid ah heedihii soo qaban qaabiyay tababarka waxaana ay faahfaahisay muddada 2 maalmood ah oo tababarkan socon doono waxyaabaha lagu baran doono xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo laga yaabaa intiina badan inay social media ku arkeen waa xarun qabata doodaha iyo doodaha furan ee dadka siyaasiyiinta su-aalaha lagu weydiiyo iyo maxaa la yiraahdaa tababarada tababarada inta badan hadda istiriyo waa ku soo qabanay alxamdulilah maanta soo gustiyaan joognaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee larabo marka waxay tahay in la siyaadiyo oo la kordhiyo wacyiga dhalinyarada ee ku aadan arrimaha bulshada ee ugu horeysa xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay maxamed aadan maxamed dhegay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada baydhabo iyo saciido ibraahim maxamed agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay marka insha allah wala dareemay tiimka luul iyo niil rooga hadhowaada magaalada baydhabo ka dhowaada dhalinyarada reer baydhabo ka dhowaada wala signation tan ka maasinti mar walba ma la raayis anay listeeda galay hadoon waliba walaal linka baranay inay dhiri galeen eedan jeelna hadii una ina dhalinyarada Koonfur Galbeed mail ogiya anti oonahay ku noo kuweeyeen fikirada in ka fafayna iyo onahay fikirada la qaadado kor iyo oo xaqeen wala dhabte oonahay jeera markaas xaq ah in unana noo helo kor fikir faylana hanu bahaw ma inta isla roogo doonay geek iyo onahay baran gabagabadii abbaaw suufi ha jacfaan wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed ayaa la dardaarmay dhalinyaradii ka qayb galayse kulanka in muddada 2 maalin ee tababarka uu socdo si fiican ay ugu faa'iideystaan marka in eedeeda uma hasayn Dr. Luul Timsha barnaamijkan sidoo waqtiga lan baahnaay oo yaa shan sababto ah haddii kulayl jira waqtigaasi marwaxad miskala AC inta la helo waayo haddii oo amar jirtoon roob ee la sugay marka barnaamijyada aan socdaan waddanka aan ku wada socdo way baahan tan oo doorashooyinka way doorashooyinkan way balafadeen nan ka dhis dhinigi u san baa u san ogaan hiya mushkiladiisa leey kan Koonfur Galbeed ahaan ka youth ahaan aan way baa hube youth kan ka akhlaaq badan ee Soomaali youth ka oo Koonfur Galbeed intii siraashay saaqurbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo